وكيل كاتومو سوتاجا يمارات كعربتا يسود وي و هذا الكيدح مريسو مالي لان يكاتومو سيدا فاين توركا نوكويغا يوريا يغا عبد الشكور هيبي وكيل كاتشاليا دخاتومو اي ودن كيمارات كعربتا رشيد ديري او رئيس جارسي تلفزيون كعالمي يسو مالي نيوز تي في اي كاد لي هشيس كيدح مريسو مالي لان يكاتومو رشيد ديري وكيل كاتشاليا دخاتومو اي ودن كيسكوتاجا يمارات كعربتا اي اخر كتلفون كنوغو رميس كوسوغان مجالا دبي ee wadanka imaaraadka waxaan si buuxda u taageeray heshiiska lagu kala saaray magaalada Hargeysa qodobada ka soo baxay ee shaqada ee ka soo baxay magaalada Hargeysana ee maamulka qaasimada ay wada saaxiibana ay ku go'aan ku gareen waxa ka taliyada haariga ka qoto jooga hanba waan soo dhaweynayna waan ku soo waan ku shaqaynayna waan u hoos samaynaa waayo waxaan doonayaa dhibaatooyinka ku jirta gobolada inay ka baxaan oo mudada toban sano dibaata yar waan dadkana waan dagaalamaa waan heshiisay laakiin dagaalada maayn oo heshiis maayn oo wada hadli maayn oo maalinta jeesba waxa Soomaaliya u dhumaraya ka yeer maayn oo madayada wixii maamulkaas qaad qoona waru sheegay haddana waa ku celinaya qorbajirta qaatuma meesha tay joogtaa waxaan doonayaa inay ugu taageeraan wada hadalka ay sabab kale kaga soo baxayna oo beer taa waxaan ku leeyahay waan soo dhawayna waan ku gowracayaan shirka tambale sheegayna ee baa lagu qabanayaa si buuxda ayaan u qaybgelinaa waxaan ka talaynayaa ummada Soomaaliyeed waxaan ku dhaleynayaa ilaa gobolka qayba waxaan ku dhaleynayaa ilaa dadka deriska ummada ilaa meesha lagu abuurayay dadyada iyo dadka deegaanka waxaan ku dhaleynayaa wax kasta wanaag ku jiro waayo ma dhaleynayaa maanta dhibaatooyinka ee lagu sii jiro heshiiskan aad ii sheegtay aad ii lahayd inaa taageersan tahay ama is afkarad ba dadka qaar ayaa qaba in Cali Khaliif hoggaamiyaha madaxweynaha Khaatimo in uu ka leexday tubtii wadahadaladaasi waxay qabaan in uu ku degdegay heshiiskaasi ama safar garadkaasi saaxiisa oo habooreed bay sheegayaan waa dadka qaar ay qabaan in lagu celiyo marjaca ama golaha dhaqanka aduu arrinkaasi sidee u aragtaa waxaan la yeedhay dadkii ma dadkii hoobada inta ka qaynaysa dibadda ka qaynaysa ma gudaha ka qaynaysa waa intii ay wadaan Khaatimo isleen waa intii oo ay nama soo wax ku keenay waa inta maanta aan oo qayn u ee goleeyay sidoo kale dadka Soomaaliya waxay doonayaan in Soomaaliland iyo Puntland loo kala doobo sala kala ahado waayo marxaladda maanta lagu soo marxalad lagu soo saaray sidoo kale ma aha inta ka dibti tanay waxaan ka hadlayaa maanta wasiir dambe iyo sarag dambe iyo xarus dambe iyo diig dambe oo maayo ku taato wada hadalkaas lagu baaqay oo waliba maanta ma Soomaaliland iyo maamulka qaasimo ay ku dhiireen in la taageero lana soo dhaweeyo gacmaha la isqabsado waan gartay dadka kasoo horjeeda heshiiska ama is afkaradkan lagu gaaray magaalada Hargeysa waxa ugu horeeya garaad jaama garaad Cali sidoo kale waxaa jira isma jooga Puntland oo iyaguna arrinkaasi qaadacay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo maalmihii u dambeeyay ka socday magaalada Buurhoole waxaanay ku celcelinayaan in aanu Cali Khaliif kaleed madaxweynaha Khaatimo aanu matalin shirka waxay ka soo baxayna ay qaad daceen miyaanay loodan karin waxay wiiqaysaa geed socodkii wadahadalada u dhexeeya Soomaaliland iyo Khaatimo dhawaaqyada ka soo yeedhay deegaanada kala duwan Cabdishakuur horaal waxa weeye waan dhigaysaalkii garaad jaama garaad Cali garaadkii guud ee beelaha sii waan dhigaysay aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa garaadka waa garaadka hoggaamiyihii maamulka Khaatimo isaga ayuu ahaa waa garaad aan ku kasoo mahad waa garaad noogu taliyay wanaaga haddana waxa uu kamid ahaa inta badan kasoo baxayna waxaan jecel lahay oo ay tahay inuu garaadku u taayo amarkii rasuul cadiin ka soo reeyay ahaa wixii siyaasada waxa loogu talinayaa maamulka wixii dhaqaalaha dhaqaalaha uu leeyahay taas ayaa aanu ku taaganahay baaskeen oo garaad soo xusuusay ee dadan dalaba halkaas ka taaganahay tusaale yar tahay qodobadan meesha baxay oo la dad aan kor u qaateen qodobadii ugu dambeeyay marka garaadku waxaan ka codsanaynaa in sidii hore noo gaamiyay
hoggaankii gudaha ee maamulka khaatumo siyaasadda goobta madax bannaaniyo siyaasadda wala waraabaan waxa weeye runta markaan soo sheegno isla maqanka ayaa la leeyahay ismada ay leeyihiin anigu maanta kar waxaan ku leeyahay horta ismada dhaqanka waxaan ka arkaa inay ay tabayeen turankaas tabanka qaar waxay jiraan Puntland bay jiraan qaar Soomaaliland bay jiraan qaar khaatumo jiraan qaar Soomaaliland iyo Puntland iyo dowladda federaalka wala shaqeeyaan horta tabanka isna aan la leeyahay horta nimada hadaan iyagu qoray dhaqanka dhulbaaca yihiin horta nimada waa la qisaan shirka 10ka bisha July ka sanadkan 2017 la eelaamiyay sidii CC ku jirtay ama afgaradki Soomaaliland ay khaatumo een sidaad aragtaa ma kasoo qayb galaysaan haddii aad tihiin qurba joogta een shirka waraalo waraalo abshigur waxaan ku leeyahay shirka 10ka la eelaamiyay in lagu qabto magaalada yiraahdo een Furo waan ka soo qayb galaynaa si buuxdana uga soo qayb galaynaa si buuxdana waan ka shaqaynaa waliba anigu waan talaynaa horta waxaan ku sheegay xiskuuro horta hoteelka Mansuur ee isku laga dhigayno ee inta aad ku shiray waay hadii aan ka dhigo waan talaynaa wadanka Soomaaliya bayaan baan ku bixiyo qof kasta meeshu toobay in sidii kale waa shirka waan talaynaa waan ka qayb galaynaa waliba waxaan jaayaha u baaqayaa khaatumo ee meel kasta ay joogaan inay shirka tagaan kale guusana kana soo qaataan wakiilka jaaliyada khaatumo ee wadanka Imaaraadka Carabta Rashiid Diiri ayaa ka mid ah siyaasiyiinta inta badan ka hadlay geedi socod wada hadalada u dhaxeeyay Soomaaliland iyo khaatumo ee muddo ay socdeen sida buuxda indhaha ugu hayay waxa ka soo bixi doona Cabdi Shakuur Haybe Soomaali News TV magaalada Hargeysa